بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحن dadka Soomaaliyeed halkan u soo istaagay in aan ku bogaadiyo farxadda wanaaga ay xusuusta mudan ee ay leedahay maalintii rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam oo dhashay mawliidkii waaye maanta hay-adaha dawladda waa la fasaxay qaanuunka dalkan ka mid tahay maalinta mawliidka maalin fasax inay tahay public holiday waxa afka qalaad lagu yiraahdo marka dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan kuwa shaqada fasaxa ka ah kuwa kalaba waa ugu hambalyeynayna waana ku bogaadinaynaa maanta oo kale waa maalin xusuus mudan farxad mudan maantii uu dhashay rasuulkeena subhanahu alayhi salatu wassalaam waaye maanta waa maalinta ugu muhiimsan oo inaan soo xasuusana ay tahay akhlaaqiyadkii dhaqankii subhanahu maxaan ku iraahdaa tawjiihintii ummadda muslimiinta uu hayay diintii oo ilaahay ku soo dejiyay rasuulkeena calayhi salaam quraan kariimka ah iyo rasuulka intuu joogay hoggaankiisa subhana iyo dadku inaan xusno ka sheekeyno ka hadalno isxasuusino maalin mudan waay nabi maxamed calayhi salaatu wassalaam muddadii oo ummadda uu noolaa adduunyada uu joogay maalintii maxaan ku iraahday wixii ugu horeeyay uu soo degay qaarul xira ilaa maalintii uu dhimanayo aayadii ugu dambeysay oo quraanka ay ku soo degaysay inta u dhaxaysay dhaqankiisa sidoo ahaay inaan intaan akhrino inta taqaano akhrisayna ummadda ay u sheegto ku daysano daba kacno wixii uu sameey jiray aan sameeyno wixii uu dadka ka celi jiray aan ka harno waaye zamankii uu noolay ka duwan aan ku noolnahay duruufaheena gaarka oo hadda jiro wargeys aan jirin aan leenahay laakiin mar walba xusuusta nabiga calayhi salaatu wassalaam zaman kastoo aan joognaba waxay ku leedahay dabaqaad iyo raacid iyo dabagelidii ku leenahay waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo u sheego walaalaha siirada iyo maxaan ku iraahdaa taariikhda rasuulka calayhi salaatu wassalaam yaqaanay in ay walaalaha kale u sheegaan la isdhageysto la maqlo ka bacdina lagu amal falo lagu daysado dariiqiisa subhana la maro wuxuu naga reebay aan ka harno wuxuu na farayna aan fartoonaano waa maanta muhiimadda ay leedahay waa maalintaas waa maalin farxad leh waa maalintii ilaahay adduunyadan inuu si kama dambaysa ay u toosto oo ilaahay oo muxuu ahaa awaamirtiisa iyo wanaagiisa uu ku soo degay naxariistiisa ay ku timiday naxariistaas maanta kala bilaabatay oo rasuulka dhalashadiisa ka soo bilaabatay inaan ku faraxno inaan qaadano inaan ku daysano inaan daba kacno ayaa waajib nagu wada dhamaanteen dadka Soomaaliyeed markasta u hambalyeynaya fursaddan laga faa'iideysto fursad tacliimeed fursad xasuusin fursad tarbiya awlaadeena aan ku tarbiyeen waaye fursadda waxa ay leedahay aan uga faa'iideysanahay hadii aan la yiraahdo aad iyo aad u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh